waxaa maanta si toos ah loogu dhameystiray magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta heshiiskii u dhaxeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay wadankaasi kaasi oo ku aadanaa maalgashiga dekedda caalamiga ah ee Berbera haddii wafti halkaasii u tagay ayaa maanta marqaatiga ahaa dhacdada taariikhiga ah waxa markii heshiiska dhamaaday warbaahinta la wada hadlay Sultan Ahmed bin Sulaiman oo ahmada xashirkada DP World iyo Saad Cali Shiro labadoodu tilmaamay sida ay muhiimka u tahay maalgashiga shirkadda caalamiga ah ee DP World ku sameeyayso dekedda Berbera This milestone that we signing today is going to set the way forward for a new phase of Somaliland the gate for trade is the port and we at DP World we are committed to the success of the development of the port of Berbera and every aspect in relation to the port to make it a major hub and an additional gateway for Africa, especially on the Red Sea, which is a major waterway that takes and connects east and west. As the chairman said, we're witnessing here today a historic moment. It's honor and pleasure to be part of this historic moment in which we are laying the foundation for a partnership which will expand the capacity of the port of Berbera to serve not only Somaliland but the region. It's good news, not only for Dubai World, not only for Somaliland, but for the region as a whole. The region needs another modern port. Wa Mohamed Ali Salah, Star TV, Hargeysa.